وحوقت عبد الله هو نعم الجوكر والله لا يذهب لنا الدقم كله بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تقرح ذقوس كتو ملك استو أدونك أكيد جوكتان أدبا وسلامتهن ده دبعا عاوة وجدانو شاكدو ولا دنيا هاي حاجد وفرسا أنا جوا فديا فيس الحواسة هي النعيم الجوكر هلبك يركع عن رأس سكر وحكي كسب حنا أذن كنا مرقاتي أقول قنيسين أيجنا جو جوجالة هانا يعني أنت مسلف هنا ها أصحاب تقالي إيه أنت أنا برنامج هو جد بجرين أو شانل كنا نرورة شانل أكو قرن لينكي هوسن وكأرك دونتين قبت أورس كومنت ربين كأكو دجن مش هذي أت سبسكرايب كدا دع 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 هلقصي وحياة بدنا كسو صعدة بروح ذا قوس كنا كسوعتين وشجع أنا ما أشوف ليه إن ما أنت وحربنا هدو إلى هيراد إن كهذا النوع نعيم الجوكر هي فيس الحواسة كلا تجودا مطلوبة مصوابين فست كو كو إن تاك هذا النوع يقولي بإن أنك هذا لنا هذا الكي كسر ياري ولكن فيس الحواسة يو متكلك تبتان كل صح أنا أصلا صح أنا مش أصلا فلنا لكن تجر صح لكن ما دام ده كان ده فميلي سوامارد وكوين عن أيهين أذى أنت وحنا خلاص هو إنسان رالي كه لقى شيء هو صح ما صح صنتها مسوي خلدنتها المركة أنا كوه من سنة هاي إن أنا هاي نعيم شاكر يو فيس الحواسة إن أيهين معناه فميلي جينا معناه فميلي ما هو كل أصحاب ترى نوجسلو وأن معناه هو ذلك كرنا وحول بنا أذيات إن أرتميت أن كوشيغو أرتا إن قفكم أركو مشهوري هاي أما فاموس ويه بالشدة أدلو قد حيا قانو ولي بس سوشيال بيرسون ويه هاي أو قفك معناها قف آد يا آد وفرفران ويه هاي سوشيال ميديه كجرة فايسال لأو فناني هاي أو إن بدن أو كميدة بالشدة الصوماليات إي آد ويه قانان نعيم جوكر رد أي تهي قف معناها كفتن كذا إي قصل كذا مرنبا أنا لقيت دي كري لقا معناها لقو قوسين كرين أي تهي داتكو ويسوق قادنا يعني هدي إسقور سدانا آد بالله قحد لايا مركا كهذا الكاس ودتكم معناها أدك وجه الليان وفرحت فرحت ده كيني سو المعناها الله فلنقيه لين نعيم جوكر يفيس الحواس يسقور صدي ما شاء الله أروس كود وحوك كلا دعي مريكان كي سويدن بوك كلا دعي نوعس مرك الله فلنقينا يو وده فاميلي كسوه كرني ساحدة فاميلي ده صوم عليه كسوه كرني واحد إن سيدا درات ده ما دام عايجنا ده سوشيال ميديا أيهين إن أد بيدك وفلنقينا يان مع كوسو هري هدي عارف كي وده ماضي أو كلا تجي ومشي ميت باكو صهرتي سيدي سلمي ده بالله فلان قينا يا ما دام مركب فاميلي جاي كلا تجين دت فر بدن بالله جاي بعدين أوجه الله نحذين أي كقبان إن معناه وعوين فاميلي الصوماليات إنه بربرو حمان أي كقبان أو جيت سيدي أوجه حيين إنه أوجه الله بالله جاي بعه لا بد أن مركب أو كلا دينا دت وحجرة إن يجو قف كان بني آدم كي تاجن كصوف يدني عم جوكر مركب اللي يراده قف والبقى قوم أوليها فيس الحواس مركي اللي يرادو قف والباب أقوم وأوليها لكن ما أنت مركي اللي يرادو نعيم الجوكر باوحا اللغو فري يدو الصاص يفلنو عاكو جرتو معناها قف كالدمير كله أي يقان أيضا دبيعيا أو يقان رقميا أو يقان أين قوسيا أو يقان وحي تهن نعيم الجوكر أك مسكحة لسو مجلسو أما آدبو أقو حمانا يع وحين نقوني صدبعا دطفر بضن معناها وناك من سنة إن أي حماتو كأمينان إيرانا ها دبل كان نعيم جوكرتي ها فيس الحواس وحفري متخان ها موقتها إساس إساس أو قد بوفري وحمان مش قد بيسوي يد قبر سوماليات بان نيجي بيسي قبر سوماليات بأفلقة ديسي قبر سوماليات بات كوحد قدبتي عردقي يشرفتي أي العيد وأنا حد قدب أدوين فيس اللف تركيسة وات كوحد قدبتي أو حالها يا قبلي حاسكي سوء قبي بقى معناها وحويان سيدي مركو كواركي او كفرة انت بظن هرتو نعم جاكر بس لما صار مين هذي فيس الحواش نفتك كيسو حانكو اللو صار صاري وحيابة إلهي حال كيسو اوجي اللو صار صارو نعم ما كيساسكو عركتي وفيس الفاس ايكو ما قشي هرتو مركو اوهر وحاوة يا ليه كرا دك مركا اسقبان ايك الفوقهين بروبلم وين كرسون درد وين معناه شيطان وين وصار حق لعب كوس لو بدو قف اسلم الجوغان وادد كان فوق ما فهمت لو بدو قف نحوك في عين اسلم الجوغان ما دام دا الى اوسن قدرين اولي ايه قدرت الامنيات ان صوت تقان اسلم الجوغان محي هذا ان لقفة ايدي استماعهم صح ويبر اعضا ومدان انا هادو حان اغنى هاي
oo aan dhigi kara ani ahaanteeda sax ee Faisal Xawaashe iyo Rashid Naciim Joker laba qof oo haday isla joogeen si sharaf iyo cizle oo la wada ogyaho banaankaas waxaan ku dhahaa dah aan saarnayn oo la wada ogaa inay reer meel degan oo dhisan inay yihiin la wada ogaa haday kala tageen sharaf iyo cizle ku kala tageen laba qof maanta ayaga oo iyada wax ka sheegay simaysan soo gelin asaga wax ka sheegay muusan soo gelin marka aan waxaan dhihi lahaa dadka ku mashquula ama dadka maxay ahayd familiyada isqabo oo maxay ahayd kala tageen haday la kala tageen maanta ka faafiraya ma fiicno labadoodaba annaga waxay noo yihiin laba qof oo macnaha madax garbaheena ah walaal qaali ah oo aan jecelnahay oo dadka Soomaaliyeed kulliina ay jecel yihiin fanaan iyo maxay ahayd ka qosliya dadka oo ruwaayadeeda maasha Allah aad iyo aad loo daawado ay ahayd ilaa haddana ay noo tahay maasha Allah marka waxaan aaminsanahay Cabdullaahi markii waxaa hasdan laga soo tago ana furitaankan barangi waa in tooga nagdaay okay hal qodobo kale marka anigana ku sheego ta barankiga oo soo laabaneyna horta dadku inta badan waxay leeyihiin saddex nooc bay u kala qaadeen dadu waxay yiraahdeen horta markii qoys uu dhisan yahay oo qoys uu meel degan yahay tusaale ahaan anaga hadda qoys aanahay soomaa qoysas kale oo fara badan baa jira oo social media nagula jiro oo saaxiibana lagu ah oo aan aad u wada xiriirna oo macnaha dad aan aad u jecelnahay ah dadkaas waxa ku xiriiro dad kale oo shayaadiin ah oo sembri ka dhex shaqeeya labada isqabta inay fidno un ka dhex abuuraan maxaa ka mid ah tusaale ahaan Faisal Xawaase oo kale ninku waa nin fanaan ah saaxad fanaanka taagan oo masrax soo istaagay masrax markay soo istaagtana waad ogtahay bulsho dhan oo rag iyo dumar isugu jira baa kula soo istaagay oo ku taageeraya tiiba marka la rogaya waxaa leeyahay ma ogtahay gabdhahaas wada taagan oo kale waxay iyadu xaggan oga soo martay barogaraamkaasaa jira oo macnaha waxa weeyaan iyadii loo geeyey ima iyadii ama asagiiba iyadii waa qof de oo bulshada ku dhex jira oo social ah iyadiiba war leegin xagga macnaha waxaasoo dhan waa waxa la yiraahdaa shayaadiinul insi baa jira dad macnaha ka dhex shaqeeya un qoysaska faraxsan in ay weligoodba aysan nagaadin dadka ka shaqeeya arrintaasaa jira madda kale waxaa la leeyahay maadaama cudurkan dee ummadanka saameeyey oo umadda kale xirxiray uu jiro gabadhuna ay dee ninkeeda u baahan tahay isaguna uu xaaskiisa u baahan yahay kala wadana ay ku xanaban yihiin maadaama dee waqti uu nagu socdo walaaloo aan kala faatixisano wax ah wax ah may hadda qaabka loo dhigo waay qaabka dadka oga hadla anahad wallaahi qofka intaa ka bartid intaa laga barto waan ka aqaanaa sax qofka bini aadmigana waxaa la akhristaa qalbigiisa la akhristaa ma aaminsani inay naciimas isku dhaheyso feesan damaa maba la aaminsana dadka horti maa markiiba rumaysanayo sax aadiyad macnaha dad baa waxay isu sugaan 5 sano 10 sano dadka markay isguursanayaanne way iyo mowqif iyo go-aan iyo heshiis isku guursan gabadhan inay comedian tahay inay tahay socialist inay tahay ruwaayadaha sameyso inay tahay qof kaftan leh inay tahay socialkaas uu ka bartay ayadana ninkan inuu yahay nin oo maxay ahayd fanaan ah uu isku ogaayeen waa raali aan iskaga waa isku jecel labada qof markay isqabaan oo macnaha ay kala maqan yihiinna cid bini aadmi maanta sirtooda ogaan karto ma jirto ayaga telefoonkaas ilaahay guga cid maanta la wadaagto maanta kaleeto oo la dhahay Naciimo hadalkeeda ama famili micnaha qofkaas ay la wadaagto annaga aan u dhihi karno oo maanta aan xugmin karno runtii ma jirto marka kala sarifka iyo saana la dhahay iyo kana la dhahay daaqada annaga soomaaliyeena daaqada wax ka fiirin walaalasidaadoo horta abaaya dadkan hadda dhahayo maadaama kale wadan ay joogeen horta Naciime iyo Faisal markay isguursanayeen isku wadan ma aanay joogin kala meel bay joogeen Mareykan iyo Sweden ay kala joogeen marka dad baa marka arintaas ka dhigay daliil uga dhigay oo dhahay saas ay macnaha ay ku kala tageen macnaha markuu waayey qofku title wuxuu ka dhigay markuu waayo qofku halkaasuu la aadayaa waxaan markaa ognahay dad kala jooga qaarad oo telefoon inta la iskaga meheriyey ayagu waba is arkeene waba is yaqaaneen oo dad macnaha socialka iska wada yaqaanay oo isku deegaan macnaha waxa weyn ka wada yimid oo isna yaqaanay ahaayeene dad aan weligoodna is arag qadka baysa iska bartay telefoonka iyo Facebooka kadibna intii telefoon la isaga meheriyey 10 sano iyo 6 sano iyo 8 sano kala maqan oo isa suga baa jira oo wax dhibaato aysan macnaha waxa weyn ka dhexinin tan marka waxay uga duwan yihiin maadaama dadkani ay yihiin dad bulshada dhexdeeda laga yaqaan oo caanka ay yihiin in un badan oo bulshada Soomaaliyeed ka mid inay ku mashquulaan arrimahooda tusaale ahaan
qofka markuu qof aamus yahay oo bulshada laga dhaxayqaano in arintiisa laga hadlo horta ceeb ma aha in laga hadla ceeb ma aha laakiin waa noocee noocyada uga hadlaysa inaad macnaha qoftii ku xadgudubto cirdigiisa iyo sharaftiisa ku xadgudubto taasu ma wanaagsana iyadoo aan ognahay fanaaniin fara badan inay isguursadeen qaarkood ay kala tegeen dad maanta bulshada magac ku lahaa xaasaskooda intay reerkoodii burbureen reere kale sameeyey waa laga hadlaa laakiin sistemka structureka looga hadlayo waa inuu ka duwanaadaa midka ku xadgudubta qofka aad naftiisa ku xadgudbayso cirdigiisa iyo qoyskiisii aad ku xadgudbayso waa inuu arrintaas ay ka duwanaataa bidin ilaahi kariim oo anagu kama soo horjeedna in laga hadlo laakiin sistemka looga hadlay baa qaldana isaga laftirkiisu faysal aad buu u hadlay nin macnaha waxa weeyaan runtii aada u degan oo hadalkiisu macquul yahay daraad markuu hadlay wuxuu yidhi hadallada uu ku hadlay waxaa ka mid ahaa caan noqo caayna caan u noqo ma fahanta caan noqo caayna caayn caan u noqo caayunbaa caan u noqonaysaa maanta dhan waxaa laga sheegaya socialkaas ku qoranta teeda kale wuxuu yidhaahday magaca youtubeka hadda faysal xawaash ku qortidbo soddon iyo afartan iyo kontona kuusoo baxayso waa flagaadaa marka ma fiicno walaalka in lagu mashquulo ma fiicno qofka dadka walaalka ee waa laga naxaa waxaawaay anaga waxaan aaminsanaa horta ana cabdulaahi waxaa aaminsanaha basaan ee kuu sheegay furinkaanmay horta inuu branki yahay ilaahan ka baryana ilaahu branki ka dhig macnaha naciim horta waa iska kaftan badan tahay faysalada dadka galgalo oo maba ahaba moogtahay waxaan u malaynayaa sheekadan inay branki tahay ramadaan markuu dhamaaday kadib uu naciimo aan ku arna iyadoo sweden joogto sweden joogo video life soo wada galay taana insha allahu tacaala waan sugeynaa dadkeena asxaabteena ku taxan channelkeena quruuxda qoyska tw waxaan ka codsanaynaa insha allahu tacaala qaybta commentiga inay kusoo qori doonaan ilaahayow kala taggaas la sheegayo branki ka dhig ayaan sugeynaa insha allahu tacaala waa qoys wanaagsan bay ahaayeen xiriir baa naga dhexeeyey waan wada xiriiri jirnay nimca xataa dhowr barnaamish nagala qayb qaadatay baa jiray maasha allah oo aada u daawateen ood aragteen qof aada u degan oo saliim oo nadiif ah ayay ahayd halkaanaan ka salaamaynaa inkastoo de ramadaan iyo muddo yaroo ramadaan ku horreysay isugu kaa dambeysoo naan wada hadlin aada baan u salaameynaa faysal halkaana uga salaameynaa waxaan leenahay caan noqo caay caan u noqo dulqaaday u baahan tahay caan noqo caay caan u noqo macnaha erigaas waa eray meel weyn taabtay waana midda nagu kaliftayna caawa halkaan inta soo fadhiisano brogramkan aan idiin soo duubno idin la wadaagno xilligu idin soo gaaraba insha allah waxaan ilahi ka rajeynaynaana dee warka gabagabadiisa inuu brangi noo noqdo insha allah aqiirankaba lasoo fadhiistaba lifeka dhaca halkaas insha allah aan kala soconno aad iyo aad marin aad baan u mahadsan tahay marka insha allahu tacaala brogramka yara aan idinkugu soo talagalnay aniga iyo xaajiyadi guriga halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa dee waa quruxda qoyska tw oo isku duuban intaynu barnaamij ka lamid ama mid ka qurux badan aan dib isugu soo laaban doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.